howlgalkani qorsheysan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku soo qabteen qaar ka mid ah maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaanada howlgallada laga fuliyay iyagoona ciidanka gubay meel ay dadka shacabka ku xiri jireen argixisada iyo meelo kale ay gabaad ka dhigan jireen deegaanada ay ciidanka howlgallada ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah علي وبرو doonka awguudle busley xarbiga warta mursal buule ay faamay iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateyn jireen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ciidamada ayaa deegaanadaasi ka wada saaray maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee shacabka dhibaateynayay Cabdullaahi Mustafa Cali Madaala qaran oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalka hogaaminayay oo wehelinayay taliyaha ururka 64aad guutada 7aad qaybta 6aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba xidigle Cali Cabdullaahi Halac ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen 6 ka tirsan dhagarqabayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab kuwaasi oo qaarkood qoryaha fudud watay sida AK47 lagana gubay goob ay dadka shacabka ku xiri jireen waxaana ay ciidamadu sii daayeen dadkii ay markaasi dhagarqabayaasha maxaabiisaan u haysteen